بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يالكسر ودا وركها بين التلفزيون كرئيس قد بدأت كداون دونتانا وحاكمدا رئيس الوزراء حكومة الفدرال كصومالية وقدومية شركة قلها وضطشي قران ومانت اللوغها اللي يشيسكي هنانك الدروشوين كي قلها وضطشي قران بافا هنان دي راضا وكسو بحي يقصارا كده شيء مدى فيق إذا مدى السمال لأن يكون قراعين مقالد الله سعانو دي حرنت قبل كصول قدوميها قبل كبنادر ومانت الدافو رئيس تعمال كبوندادا عصوب إلا غير قريي وضد بول حبي الدقمة وده شريك قبل كبنادر ويرى المدافع أو لقو قاضي صلق إذا ما ضاد مس أي كل يهين دريت كدقمة قريولي قبل كشبه الله وسي قد بدأس يكوكل أوفا فحصن يدي ورك يكون داون دون تاني كسر وادا وهاجاك داود يلسه رضع ورك يجب أتكون داوتين رئيس الوزراء حكومة الفدرال الصومالية ايا مانتا شير قدومية كلانكا قلا وزيرا دا او لوغا هاللي هشيسكي هنانكا دورشوين كا اي قلا هو دتشيق قران رئيس الوزارة حمزة عبد بره ايا شيغي ان حكومة دا هاتا ويحكادن بيه لوغا فردن دونو هير قلنتا هشيسكاسي وحاوقتي ان هشيس قلا هو دتشيق قران ان لقا وهشيسي ياسداد ومهيمة ودل كان ميشو تاغي هاي حلقادن مفرغة وكوريغا كبحين عايو oo tilmaamaya ee sidii looga bixi lahaa ayaa la gaaray marka ee de heshiiskaasi fulintiisa halkan ay taala wasaaradii fulin lahaa hay'adii fulin lahaa dadkii fulin lahaa waa kuwan marka waxaan rabaa cid waliba meesha ay kala hayd inay u diyaar garowdo fulinta heshiiskaas wasaarad waliba سيدي أي هجيس كاس قيبتي أي كلها أي كلها أي وقاعدن لها إيه سيدي إنستيتيوشن اللي إني أودي أرجعه ده على الهواء وحاكله على الهواء كل جين إن شعب كصوماليات عن سي عن هين سيدي لولا تجري هجيس كاس وقرآن إنا لو فهم سيني بالها وعلى الهواء مركا إنا حكومة وزيرة أي قيب كقاتان اللي بح يعني ضد كصوماليات وفي السيران شعب كصوماليات وفي السيران إن وحنا لو سمي أي قدرته إن ضد بدن مسؤولينها أو تعلاه هنا كورانس يسكسي فديان إن لجارسي إن أي مدة هل سنة جذو هذا إن كورانس توجد دجان أو ضد كولاس ما oo ay shacabka Soomaaliyeed marti looga noqdo cidii maamul lahayd madaxda u noqon lahayd awl hore muddadaas dheer ku soo jirnay waad ogtiin shacabkeena asaga marti ah annaga marka waxa la rabaa shacabka Soomaaliyeed fursad qaali ah ayaa u timid chaans muhiim ah oo runtii aan soo noqonayn ayay maanta haystaan dad marka aad u qiimo badan oo siyaasiina oo dadkeena oo aan jecelnahay ayaa laga yaabaa in ay ama qalad ka dhex arkeen wuxuun uga muuqday ama ay fursad siyaasadeed ayna maaragtay laga yaabo malaha inaan ku soo dadajinay dadka qaar waxa laga yaabo malaha inay baasha ugu talagaleen inay muddo baasha ka maqnaatay la sii si fiican muuqtay oo exercise fiican la soo sameeyay wixii aan malaha soo dhawaaday baan u maraynayaa marka si kastaba ha noqdaane dadka siyaabaha kale u fasiraya waxaan rabnaa sida ay tahay ee saxda iyo nidoonniyad wanaag ay ku timid iyo sida la isugu soo qanciyay dadkii sameeyeen waa ku mahadsan yihiin in la yiraahdo shacabka Soomaaliyeedna ay ka faa'iideystaan fursadaas oo soo martay oo maanta hirtaan diyaarka u ah anaga marka xukuumad hadaan ay waxa waajib inagu ah kow inaan infrastructure sameyn hay'adihii fulinteeda arrintaa waa laga rabaa marka ay soo dhamaato oo hay'adaha iska loo dhanay ka soo dhamaato number 2 waxa soo dhan ka horeeya xoreyntii say dadku u codayaan oo xuquuqdooda ee siyaasadeed ay u exercise gareeyaan inaan dalkan xoreyno oo dal xor ah ay ku exercise gareeyaan waa waajib ina saaran waay marka hawl aad u adag ah xukuumadan sugeysa marka kacaan siyaasadeed cusub noqonay laakiin kacaan amniga suga oo dalkan nabad soo celiya oo deyn cafis keena oo dastuurkiisa dhameystira oo geedi rais leh
يديجان معان ذلك جي أيام نقول إنها دي ليلة تعصر منا هنا كشقينه فافه إنك الصبح هي قصارة كذا شيء مذافي إذا ماذا سمال الآن أيكوا جراعين مقالة الله سبحانه وتعالى حرون تقبل كسول قصارة سوق جراه مد ما شيء مد أوع أيام لوسا والرمي أيام مذافي إذا سي كذا شيء عبد الرشيد صندرة أيه ورك فافه هنا يا faafahina dheeraya waxa ay ka soo baxayaan weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta ciidamada military ee Soomaaliland ay ku qaadeen qayb ka mid ah gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in magaalada ay ku soo dhaceen madaafiic tira ah isla markaana ay geysteen qasaare kala duwan arurnimadii saaka ayaa waxa bilaawday weerar madaafiic oo ciidamada Soomaaliland ay ku qaadeen magaalada Laascanood iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaan SSC iska caabiyeen mid ka mid ah dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay maqleen dareenka madaficda waxayna xilligan ku dhumaaleysanayaan guryo uu sheegay inay yihiin kuwo shubha isla markaana si naftooda ay u badbaadsadaan sidoo kale goobjoogahan ayaa waxa uu tilmaamay in madaficda ay dhaliyeen qasaaro isugu jira dhimashada dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda dad shacab oo maherada yaryar ku heystay magaalada ayaa waxa soo gaaray qasaare iyadoona sidoo kale dhibaato xoogan isla markaana guryaha qaarkood ay dumeen xaaladda haatan ayaa waxa ay u muuqataa mid kacsan sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka deegaanka oo saameyn ku yeeshay weerarka madaficda ee halkaas ku soo dhacay wararka qaar ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in ciidamada SSC iyo kuwa Soomaaliland isku hub aruursanayaan ayna wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ay dhufaysi isku jiraan horey waxa uu fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisadda iyadoona ismada igraadyada dadka deegaan Laascaano ay sheegeen in loo baahan yahay in magaalada Laascaanood laga joojiyo madaficda waxay ismada sidoo kale sheegeen in aan wada hadal aysan la gelin Soomaaliland dadka shacabka ee magaalada Laascaanood ayaa badi iska qaxay iyadoona dad shacab ah oo fara ku tirsay halkaas ku harsan yihiin xaaladda ayaa haatan u muuqata mid faraha ka sii bixays iyadoona wax ka badan 5 bilood oo halkaas dagaal ka socdo garaadyada qaar ee reer Laascaanood ayaa xilligan waxay ku sugeen magaalada Muqdisho iyadoona la kulmay madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si looga hadlo xaaladda Laascaanood iyo in ay dadkaas ay ugu turaan labada dhinac si kastaba ahaatee waxaa Laascaanood dhowr bilood oo xiriir ka socda dagaal qaraar oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo boqolaal shacabna iskaga barakaceen gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray buundo cusub oo laga hirgeliyay wadada Buulxuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir gudoomiye madale ayaa waxa uu sheegay in wadadani ay muhiim u tahay ama buundadan ay tahay mid muhiim u ah isticmaalka dadweynaha waa farxad ay noo tahay maanta buundadii aan maalmo ka hor dhagax dhignay inaan maanta oo kowdii bishii lixaad ah inaan xarigi ka jirno iyadoo dhammaystiran farxad iyo guul ayay noo tahay si gaarana waxay ugu tahay fursad dhallinyarada dhigata iskuulaadka wax ka barato oo rabaan markay rabaan inay wadada gooyaan dhib badan kala kulmi jiray maanta inay halkaas ay maraan ayaa iyagoo bad qaba ay ka degaan dhinaca kale waa guul loo soo yatay alxamdulilaah sida ay ka wada dhawaajiyeen gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenka master yabohba marka aan nimid waa tijaabadii ugu horeysa meesha aan ku samaynay waxay ahayday wadadan dawadaagta oo aan ku dhisnay iskaashi aan ku dhisnay alxamdulilaah maantana waa buundadii ugu horeysay ee dadku ay maraan oo aan ka dhisnay iidana isla wadadii dawadaag marka reer madiina way ka nasiib badan yihiin dadka wax kastoo madaalo qabanaya ayagaa lagu bilaabaa marka waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan madaala mareer madiina waxaa inay isweydiiyaana laga yaabaa sidaasi la mid ah mashruucii dadegista oo aan baahinaynay oo aan rabno inaan xaafadaha geynana meeshii lagu bilaabay waxay ahayd degmada Wadajir marka reer madiina waa nasiib gaar ah ay yeesheen waxaan sidaas la mid ah u mahadcelinayaa injineeradii dhisay iyo saaxiibkay bayaan mashruuc oo isagu lafdarkiisa fikirkan lahaa isagana si gaar ah ayaan ugu mahadcelinayaa runtii waa barnaamij dhaxalgal ah oo aan rajaynayno dalkayna horumarkiisa inaan ka wada qayb qaadanno mashruuca dalka ku dhisa $1 dib ayaan u soo noolaynay waxaan ugu dhiirigelinaa waxay tahay
هوينكا مجالا مقدشات كان هي أرضها نقول يلقى لسه محايا لي وحيكو تسايسا مركان وددا بلابي نبرقي وحال هل مليون يبغون يخنط وكون الدولار أو بحيث مع الورطة ده تقار وحيدا ذي كان عصتني لما أوده لكن واحد سوي دين من غير سقوله تعالى ودير يدركين لي لحية طبعا سقوله نقول يري سقول كستم يا غار ضيع دقتين تاسو أرضي هل كأرضي هدو هل مرهل شان دورك ليبو هل مليون ولا حاجة كسو حاضر إذا ودد إن تبي لعوتين ولا ما نيسا سنتين كول قلني في أي ذهب أيام وددي نوقف بلعبتي وعن ربنا مشروع ذلك أكون سهل دولار إذن كو مرتي إذن يا ريال مدينة قبلها يويل شيء أردت وعن ربنا إن الدور كله دكا قاتل لما يلوغوغا أنا كان وعن ردينينا مقالدينينا إن ذي كوكو علنا ذي كوكو رحنا دي لا إرادة وما سنتين مرة من الدفكينا وقت بدنا كقادنا جدك يا حرن سيدا درت ذلك أسان رباينا خصوكو بوندودي وانو فرنتاي وهل تجابي كرا هذا نريد أن تلمر الدون هديلة رياض إنتام كلاونا هنا إن شاء الله وبوندد أقوى الرئيسي مجال هذا المقدشو أما جود هم الصومالي اللي قفوا لي سلا نسلان هاي مركب وأقول نسوي يتي وعن ربنا بوندوي كباور تمرعين أيضا هنا نسلم مرنا إلى يدوم أنا كرب قالوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وير المدافع هيا لقوق هذا فريسما إذا ماذا أدمس كليهن دولت که دکمه دکوریولی گوبل کاشویلا هوسه ور کن ایا و حال شگینی یمی که دمر کی حمله کتر سندگلم یاش آل شباب ای ور کو قادین سلیگاسی ای کو سگناین ایدام مذا یواندا قیبت کامید وگ افريكا ور که انکه لی نگوبل کاشویلا هوسه ایا و حال کو سورمیان انسا عادی لصور دافی حمله کتر سندگلم یاش آل شباب ای ور علوس کو قادین حرق ایدام مذا مید وگ افريكا این ودالنت سومالی اوتچوگه آدمیس گارهان نکو یواندا ای کلیهین دولت که دکمه دکوریولی گوبل کشوری لاهوسه ورکن ایا وحلقوس و رمیا اند کلمیاش آل شباب ایو ادیکسیدن مدافع ایکو گر انسالیک ادمادی یواندا ایکولیهین دکمه دکوریولی گرهان نردکن کفرتا دکمه دسی گوبل کشوری لاهوسه سیدوکله ورک ایا شیگیا اند مدافع دسی ای حیین ورتوس آه و حبنا کترسند کلمیاش آل شباب ایکو قادین سیدو کلنا واحد جرتی مدافع کلی و ایکوسو جوابین عیدم مذا یواندا ایکوسو ناسال لگال ویرای سیدو کلی ویر کل باد و رجال علیس آها ایال شیعه این دگلم یاش آل شباب اصلاح صقدی دحیح حال ایکو قادین حرق عیدم مذا آدمس و اسنا آها هو بیال ایکو تورین حرق داسی سیدا ای حقیقیان ایلو کل سونان کرودت کدیگان که اسلام مرکان ایکوسو کنال کاسی داد که شعب که ایا سیدو کلی واحد ایکوسو و رمیان عبسیحو گن ایکتا گن تهال کاسی مادام ای مغلیان درین که هو علوس و ای سوی درسانیان لبضا دینا لگن مغلیو قیبه فک فک ای دیگان دار دعا گوبل کشوی لحوسی گارا اگار که دگمه دا قریولی گوبل کشوی لحوسی لما اوگاه دی او چرو قصار سو گاری داد که رایت که آم شعب که ایکوسو کنال کاسی منع عدد سیدو کلی هدی او جرو قصار سو کلی گاری نعید مدافع دن اسکوی درسدی دگمه دا قریولی گوبل کشوی لحوسی حالت دا ایاسی ها تلسوشی گیا این ایتهای میده دو کعسن وحانا داد کو ایکوسو و رمیان این مانتا ایدامه دا ادمیس ایکو دولد دا ای اسکو فیدین اگار که دگمه دا قریولی دیگانه دا حسی مادا و ای کبی لابین دغدغیو یا هولگلو لگو بادی گو بیو حبنه کتر سان دگلمیش آل شباب ای ورکاس سو قادی جمعی تضوات که این دافع ای اهید مرکی حبنه کتر سان دگلمیش آل شباب ای ور علوس او قرحی کو بلو دی ای کو قادین سالیگ ادمه دا ادمیس گارهان نکو یواندا ای کو لهاین مگالی دا پولو مرر ای گو بلکشوی لحوسی هل کاس او دگلمیش آل شباب ای شگه نکو دیلین این کبدان بقول یسودن اسکری اکتر سنا عیدمد یواندا ای کسگنا حرده ای ورکا کو قبصدین مدو این که دنبه الشباب ای کردی ورده ای کو بیکسن ایان سالگید عیدمد دولد ده ای کو میدوگ افریکا ای کویا لا کنفورتی برتمان سومالیا او ولی ای کسودان گلوف ای گرودان که تهی دولد فدرال که سومالیا سومالیا ای کو گولی ستی گدومیه ها کرمر که جوکت ده ای میدوگ افریکا ای قرمد میدوبه حبین تان مهم که ای سومالیا و حوق بند دونا دنجیرها سومالی افرادی قرمده می‌دونه، امبارسدار ابوکرباله، سید ورکن اکوفا فهیم یا عبدالرشید سندره.
iyadoo Soomaaliya ay qayb ka tahay ama xubin muhiim ah ay ka tahay golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa xilligan waxa ay ka soo hoysay guul aan dadka Soomaaliyeed xilligan aysan filaynin waxaana Soomaaliya ay ka mid noqotay meertada xafiiska joogtada ee qaramada midoobay sidoo kale Soomaaliya ayaa la wareegtay gudoomiyaha meertada ee xafiiska kor joogtada ee ergiga midowga Afrika ee qaramada midoobay xafiiskan oo shaqadiisu ay tahay in si guud ugu shaqeeyo aragtida iyo danaha ergada midowga Afrika ayaa waxaa la wareegay danjiraha Soomaaliya Abuukar Baale oo xilkaas ku guuleystay danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay ambassador Abuukar Baale ayaa xilkan qabanaya waxana xarunta qaramada midoobay ka jeedin doona qodobad dheer oo dhinacyo badan taabaneysa Abuukar Baale ayaa hadalkiisa oo ka jeedin doono waxa uu kaga hadli doonaa fursadaha iyo caqabadaha heysta qaarada Afrika oo ku matali doono xilka qaramada midoobay oo ka helay shaqada uu qaban doono ergiga joogtada ee midowga Afrika ee qaramada midoobay ayaa ah isku dubaridka xiriirka heer safiirnimo ergada joogtada ah ee Afrika iyo qaramada midoobay sidoo kale Abuukar Baale oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaa waxa uu qayb ka ah ambassadorada in muddo ka shaqeynayay in qaarada Afrika iyo qaramada midoobay si toos ah iskugu xiro xilkan uu ku guuleystay ayaa waxa ku hambalyeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saaxiibada beesha caalamka uu ku leeyahay danjiraha u fadhiya dalka Mareykanka dowladda Soomaaliya waxa uu sidoo kale midowga Afrika ku matali doonaa qaramada midoobay sidoo kale horumarinta dhaqaalaha xiriirka la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabo kale oo qaarada Afrika xilligan ka jira ayuu u qaabilsanaan doonaa midowga Afrika ambassador Bala ayaa xilkan waxa uu kala wareegay ambassador Fatima oo horey xilkan u heesay iyadoona qaramada midoobay iyo midowga Afrika isku xiri jirtay Soomaaliya ayaa xilligan waxa dadweynaha ay u arkaan in guul weyn uu u soo yeetay ee tahay in qaarada Afrika uu qof Soomaaliya ku matalo qaramada midoobay Abuukar Baale ayaa waxa uu qayb ka yahay siyaasiyiin in muddo ku soo jirtay siyaasadda asigoona ambassador ka soo noqday dalal badan oo ay qayb ka tahay midka uu hadda Soomaaliya ku matalayo ee dalka Mareykanka Abuukar Baale ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwada ugu galaangalka badan asigoona dowladda Soomaaliya ku matalay wadamo badan xilkan oo hadda loo dhiibay ayaa waxa uu qaarada Afrika uu ku matali doonaa qaramada midoobay asigoona danaha guud ee Afrika ka shaqeyn doonaa ambassador Abuukar Baale ayaa waxa uu shaqo badan qabtay dalka Mareykanka asigoona qaxooti badan oo halkaas dhibaato ku heysatay xilligan kala hadlay dowladda Mareykanka waana xil muhiim ah markii loo eego in qaarada Afrika uu ku matalo qaramada midoobay gudahana daawadayaal warkood kala socoteen telefishinka caalamiga Race TV wanaagsan tahay nabad gelyo